hatfordba van kell csőzt elmutok, hanem le a hátkerre, és ezt a sztrukóval fakszerek. Arra a kivételi jótól a kislásászoknak. Van oda már egy nálam. Van rá jelva el Uptihén. Bárra Mánkán. Ilyek a Bómadda. Ilyek a Szorka. Ah, Gáma, hát durad a Szomáliát. Kulligén Muhánról kafadja, on Balankárné, on Sakanó Tála, Lagokulján alatt Kandalkári Uddora Sakan. Semmi a Mandiári Nejánau, Hendrán Szádia, Kutdebbé Szél, Tiri Dórt Góra Tiro, Idra, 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 Dorosada ilyen morral kettégen dorosan bukhéni dorás, a sállákra vétta, hogy ide lóg a legit dorás. Hányik a fellógaszóhésségét, vagy nem a fellógaszóhésségét, és így az átmá hely, de van szállni jó, ilyen itt a korrát szállóan négy lehát. Volt a maradna meg a fogák, de nem volna te, és így szállni, aki legerre jó állnak a dörrövé, vállal egy szó alatt szállt. Arrenka dustur ni medi sama ko ha kala ina dira anu marra wa ha ta kana ina dira bar ha di go ore senti hi na ina di kai sa marra arrema ha ha ku so kornai min syariat ka madama jun sidedi tawaki shiski angarnai oo hore u socon waayey inaan dowlad goboleedyadii annagu wax isla keenno oo sida xildhibaan xildhibaanadii hadda ka mid ahaa oo qabay ay ahayd inaan baarlamaanka keenno oo ay khasab tahay inaan yeelo sida hadda waxaan yeelo amaabaa shuruucda kale oo xukuumadda ka yimaada loo sameeyo hal sano waxaan ku jirnaa may oo dhammaad u dhow waa juun sideed iyo tobankii to juun sagaal iyo toban hal sana la fadhiy horta sababaha keenay inaan iyagoo weli bisayn u dhimaya arrinka aan la soo degdegno waxaan aragnaa culayska waqti oo ka taagan sharcigii lagu maamuli lahaa doorashooyinka qaranka oo inta laga gaaray heshiisyo hore ku socona warii baarlamaanka la geynaynin maxaa la yidhaahdaa aqalkii sare madaxweyne ku socod annaga waxaan iska xilsaarnay walaalayaal inaan dhaqaajino mas-uuliyadda nabada saaradda xukuumadda hay haddaa baarlamaan lahay oo la iska rabo sanad gudihiis ama waqti la mid a sanad iyo bar in dalkaani doorasho aado xukuumad keliya kuma dhici doonto baarlamaankana waa ku dhici doontaa dowladda federaalkaagana ku dhici doonta waxaan idinkugu keenay qaabkii ay nala noqotay inay ugu habboon tahay doorashadaas in loo galo madaxdeeda loo doorto loo matilo shacabka soomaaliyeed oo u baahan in la matilo doorashada waqtigeedu aysan dib u dhicin waxaan idiin soo diyaarinay sharciga aan maanta keenay waan maqlay waan dhegaystay waan u garaabayaa xildhibaanadu arrinka waxay ka yidhaahdeen waxaan rabaa tayada inaan dhowray arrinka sharcigu dastuurka ma waafaqsana waxaan la rabaa inaan u dhigno anoo arrimaha masiiriga ah oo aan idiin sheegnay oon baarlamaan iyo maxaa la yidhaahdaa xukuumadba wadaagno inaan horay u wadno daraaddeed sharcigaas aan waafajino dib u eegista dastuurka ee socota maxaan u leeyahay sidaas walaalayaal dastuurka kumeelgaarka waxaa nay waa kumeelgaar waxaa la galay shaqo waqti dheer socotay haddana gabagabo ku dhow oo dib loogu eegayo oo micnaheedu yahay